جمهورية الفدرال كصوماليا قلها وتشجع قرن ورمرتيد عفري لباتنكا إلا تضوي لباتنكا ماجو لباكون السدح مقدشة صوماليا هردع شركة جمهورية فدرال دكتور حسن الشيخ محمود إيه كوكب صومي مقدشة عفري صوبية في ماجو يسدح <تضحيح> شركة وح كق بقلي مدنى حمزة عبدي بره رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك سوماليا رئيس الوزارة كحجانك حكومة دا جمهورية فدرالك سوماليا مدنى صالح أحمد جامعة مذحواينها جبلان مدنى أحمد محمد إسلام مذحواينها كوفرقة البد مدنى عبد العزيز حسن محمد لفتقرن مدحوينا هجل مدق مدن أحمد عبد كاري قرقر مدحوينا هير شبيلة مدن على عبد الله حسين علي جود لاوي هي إيه قدوميها قبل كبنادر أهل الدقة مغدشو يوسف حسين جمعالي مدالي قولا هوا تشيكا قرن ايا كولن كودا اغاد دوضي اجنديال مهيما او اي كمي ديهين هنانك دورشوين حالة دا دلك gaar ahaan diyaar garowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta dhammaystirka deencafinta fulinta heshiisyadii horay ay goluhu u gaareen fatahaadaha wabiyada shabeelle iyo jubba iyo qodobo kale qodobada shirka ka soo baxay iyadoo la tix raacayo heshiisyadii iyo warmuteedyadii kasoo baxay shirarkii hore ee golaha wada tashiga qaran goluhu wuxuu ka wada hadlay heshiiyey qodobada soo socda kow arimaha amniga golaha wadatashiga qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada dhanka milatariga ah oo ay horseed ka yihiin ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo kaashanaya shacabka soomaaliyeed kuwaasoo horseeday xasiloonida guud ee dalka gaar ahaan amniga caasimada muqdisho sidoo kale goluhu wuxuu bogaadinayaa habsamiyu socodka diyaar garowga wejiga labaad ee howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta goluhu wuxuu shacabka soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada weli khawaarijtu ku harsan tahay ku adkeynayaa inay si buuxda uga qeybgalaan dagaalka ka dhankaa hargagixisada labo doorashooyinka iyo dimuqraadiyeenta goluhu wuxuu ka heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka qodobada laga heshiiyey sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada deegaan doorashada nidaamka madaxtinimada nidaamka xisbiyada mideynta xiliyada doorashooyinka maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale saddex deyn cafinta goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka deyn cafinta oo gabagaba banaya wuxuuna isla gartay in dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka uu yahay mudnaan qaran iyadoo laga anbaqaadayo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee baydhabo toddobayo tobankii maars laba kun labaataniyo saddex goluhu wuxuu isla gartay in la dejiyo qorshe lagu dardargelinayo maareynta marxalada kama dambaysta deen cafiska dalka iyadoo la xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda si loo gaaro soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah goluhu wuxuu taageerayaa dadaalada dalka looga sameynayo hiigsiga qarni jirsiga soomaaliya ee labo kun iyo labaa lixdan afar dhaqangelinta heshiiska heshiisyada golaha wadatashiga qaran goluhu wuxuu adkeynayaa

goluhu wuxuu ugu baaqayaa somalilan iyo shacabka reer sool xabad joojin degdeg a oo shuruud la-aan ah iyo inay isugu yimaadaan wada hadallo nabadeed sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah golaha ayaa hhay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeyay arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar deg dega la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahadaha wabyada dalka goluhu wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heerakaolaheerarka dowladda si loo horumariyo geedi socodka federaaleynta dalka oo ay ugu horeeyaan daadajinta awoodaha iyo adeegyada goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka puntland wuxuuna ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashadu ay si nabad ah uga dhacdo goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa dardargelinta jadwal howleedka golaha si loo dhammaystiro arrimaha muhiimka u ah geedi socodka dowlad dhiska soomaaliya dhammaad saxiixayaasha warmurtiyeedka mudane xamse cabdi bare رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية فدرالية الصومالية مدن صالح أحمد جامع رئيس الوزراء كحكومة دا جمهورية فدرالية الصومالية مدن السعيد عبد الله مدن أحمد محمد إسلام مدحوينها الدولة جبلان صومالية مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقرين مدحوينها الدولة كوفرق البيت صومالية مدن أحمد عبد كاري قرقر madaxweynaha dowladda galmudug soomaaliya mudane cali cabdullaahi xuseen cali guudlaawe madaxweynaha dowladda hirshabeelle soomaaliya mudane yuusuf xuseen jimcaale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho waxaangelenaa haddana هشیز که هنگام جمهورية که جمهوری جمهورية کسومالی. جمهوری فدرال کسومالیا گله هوا تشیگ قرن. هشیز که هنگام کدروشون که جمهوری فدرال کسومالی. تضبی لواطن کماجو لبکون لواطن استدح مقدس کسومالی. هردا. سیلو هر دروشون حلاله. ولی هلبیگ عالمية. و این لحقیجیو حق موادنک. وقول لي هاي لا دورته أما أوح دورته. sidaa daraadeed soomaaliya waxay hirgelineysaa hanaan doorasho oo ku dhisan matalaa dadweyne taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasada dalka iyo soo kabashada dowladnimadeena shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu qabtay muqdisho lixio labaatankii bishii deseembar aakuaaaoo ayaa caddeeyey in ay ka go-an tahay qabsoomida doorashooyin xoriya xalaalah iyo diyaarinta shuruucda iyo nidaamyada loo baahan yahay si loo gaaro yoolka doorashooyin qof iyo codah heshiis siyaasadeed heshiis siyaasadeedkan ujeedadiisu waa in la qeexo nidaamka doorasho ee soomaaliya yeelanayso si dalka looga hirgeliyo doorashooyin xor ya xalaala si nabad ah ku dhacda loona maamulo si madax bannaan dhexdhexaad a sugan hufan oo isla xisaabtan leh kuna saraysan habraac sharci oo dhaqangal ah baaxadda heshiiska heshiiskan wuxuu caddeynayaa howlaha maamulka doorashooyinka dalka federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk maamulka gobolka banaadir iyo dowladaha hoose oo ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qaran si loo hirgeliyo doorashooyin qof iocoda mabaadiida asaasiga ah a habka doorasho iyo deegaan doorasho ee ay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya yeelanayso waa in uu noqdo mid dadweynaha u suurtagelinaya inay codkooda si dimuquraadi ah oo qoficoda u dhiibtaan ba habka doorasho waa inuu ahaado mid diiragelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee dalka ca habka doorasho inuu ahaado mid madax bannaan nabdoon ka maran musuq dhexdhexaad ah sugan hufan oo isla xisaabtan leh كنا صليسا حبراع الشرعي أو دغنقلا دا حبك الدورش وإنه أهادو مذل لغو إلا لنكرو متلاد قيبها كالدون بلشد الصومالية سلاه له عدالة بلش أه حبك الدورش وإنه أهادو مذل هرمارينيا ودجيرك بلشد إيو مقدس نماذا من نماذا الصومالية فحبك الدورش وإنه أهادو mid kalsooni gelinaya dadka soomaaliyeed in danahooda ay si habboon u matalaan wakiilo ee ayagu usoo doorteen waluhu wuxuu isagoo aambaqaadaya mabaadida kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota qodobka koowaad hanaanka doorashooyinka a kolaha oda tashiga qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo kaliya ba hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaada isu dheeli tiran ee liiska xirhan proportional representation closid list ca liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo kana yarhaanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo qodobka labaad deegaan doorasho golaha watashiga qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho single constituency qodobka saddexaad golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabka waa labo boqol todobaatan iyo shan xubnood waxayna matalayaan dhammaan bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ba xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan qodobka afraad golaha aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqoneysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ba matalaada xubnaha aqalka sare جبل ايه كبنادر وحلاوقي حدونا مقامك عاصمة سد كوعة دستوركم يلقايك الصوبالية. بطبك شناد كلاياسو كيلدا دولدا حبناه كاه كا كراسة كلاياسو كيلدا دولدا حبناه كاه دولتة فدرالك وحلاقو دورنا يا ديجاندا دولدا حبناه كاه دولتة فدرال فدرالك. فدرالك. شعبك دولدا حبناه كاه دولتة فدرالك أيها حبناه كلاياسو كيلدا dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk si toos ah qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya ca kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada qodobka lexaad dowladaha hoose a xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka ba kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada ca labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalka dalku yeelan doono qodobka toddobaad nidaamka madaxtinimada dalka a si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya loona derdergeliyo habsami socodka dowladnimadeena waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka soomaaliyeed iyadoo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan qodobka sideedaad mideynta muddada doorashooyinka a doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah ba si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ah waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan

a kunabaatano afar qodobka sagaalaad qoondada haweenka si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaara qodobka tobnaad xaaladda somalilan kuraasta somalilan ee aqalka sare wuxuu golaha wadatashiga qaran ka gaari doonaa heshiis gaara qodobka ko tobnaad gobolka banaadir degmooyinka gobolka banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah waxayna dhacaysaa sodokajuune qodobka abtobnaad maamulka doorashooyinka dalka a waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ah hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dhammaan maamulida iyo qabsoomida doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohdimaha ba gudigu wuxuu ka kooban yahay shaniyo toban xubnood oo ka kala imaanaya koow saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dowladda federaalk soomaaliya labo min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir saddex xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheed a laga bilaabo taarikhda la saxiixay heshiiskan c amniga iyo habsamiyo socodka doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha dhammaad saxiixayaasha heshiiskan mudane xamse cabdi bare ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane axmed maxamed islaan madaxweynaha dowladda jubbaland soomaaliya mudane cabdilcasiis xasan maxamed lafti gareen مدحوينها دولة كوفر قلب البيت سوماليا أحمد عبد كاري قورقور مدحوينها دولة قلب دوك سوماليا مدني علي عبد الله حسين علي جود لاوي مدحوينها دولة هرشة بلا يوسف حسين جمعالي مدالة ودوميها قبل كبنادر أهنا دوغا مقدشو وبالله التوفيق